khibrada wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkan waxa ku soo gudbi doonaa muxuu yahay afkanbiga laga cabsi qabo 12 Abriil oo ku beegan xuska ee sanad gurada ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Taliska ciidamada xoogga ay amar culusi ka soo saaray cid kasta oo isku dayda inay ka hortimaato xuska. Warbixin ayaa dhegaysan doontaan iyo waxyaabaa dhici kara ee uu ku cabsanayo xafiiska Rooble. Maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ku soo rogay xildhibaanada laga soo doorto maamuladaasi ee cusub amar la mid ah kii uu ku soo rogay madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyagoo diiday dhaqdhaqaaqyada ee xildhibaanada cusub oo ku xareeyay magaalooyinka Xmayo iyo Garowe iyo xogo kale ayaa idin soo gudbi doonaa. Dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay waxaa si weyn banaanka u yimi dhaqanka madaxda maamulada oo ku wajahan xildhibaanada ee cusub ee labada aqal ee baarlamaanka ee 12-aad. Dhaqankan ugubka ku ah siyaasadda Soomaaliya waa in xildhibaanada la haysto loona diido dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxa bannaan. Dadku marka ay maqlaan arrintani waxaa durba kusoo dhacaya maamulka Koonfur Galbeed, laakiin waxaa si ku talagala looga boodayaa Jubbaland iyo Puntland, halkaas oo xildhibaanada loo haysto dhibaato la mid a midda haysata kuwa Koonfur Galbeed. Farqi u dhexeeya ma jiro xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa maamuladani marka laga reebo in kuwani ay ku dhegan yihiin hogaamiyaasha ee mucaaradka ah iyo in xildhibaanada ee Koonfur Galbeed uu ku dhegan yahay hogaamiye oo maxaafida. Labada hogaamiye ee Siciid Daney iyo Axmed Madoobe ayaa soo fasaxay xildhibaanadooda si shahaadada ee guddiga Fiid ay u qaataan, waxaana xildhibaanadani ay intooda badan ay ku sugnaayeen Garowe iyo Kismaayo, balse markii shahaadooyinkooda ay qaateen ayaa dib loogu celiyey magaalooyinka. Axmed Madoobe ayaa durba ceshaday xildhibaanada ee maamulkaasi markii ay qaateen shahaadada ee xildhibaannimo. Dhowr xubnood uu aaminsan yahay in uusan madaxweyne farmaajo uusan sarifan karin. Aragtidooda iyo mucaaradka toona ee magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaas oo iyagana la filayo in Kismaayo ay ku laabtaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ayaa laga soo xigtay inaysan garanayn sababta Kismaayo loogu celiyey, waxay isku difaaceen inuu jiro kulan wada tashi ah. Dhanka kale, Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Daney oo isagana ah musharax madaxweyne wuxuu xildhibaanadani ka ilaaliyey mucaaradka iyo maxaafidkaba. Waxa uu ka qaaday magaalada Muqdisho markii shahaadooyinka ay qaateen si la mid ah Jubbaland oo dhowr qof oo shaqo gaara u haysa keliya loo ogolaaday dhaqdhaqaaqyada ee xildhibaanada. Halkani waxaa ku cad in xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ay isku dhibaato haysato. Xildhibaanada laga soo doortay gobollada Waqooyi iyo kuwa Galmudug, gobolka Banaadir iyo kuwa Hirshabeelle ayaa la sheegay inaysan iyagu ku jirin xildhibaanada laga xadiday dhaqdhaqaaqyada ee maamuladu ay xareysteen. Dhaqankani ee bulshada ka yaabiyey lama oga waxa doorashada ay ka tari karto in xildhibaanada la xareysto. Dadka ku dhow madaxda maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland waxay sheegayaan in madaxdaasi ay aaminsan yihiin in haddii xildhibaanadani fursad loo helo ay gorgorta ku geli karaan iyo in aragtidooda la weecin karo oo gacantooda ay ka bixi karaan, taa oo doorashada ku ridi karta jo aan ku talagal ahayn. Waxaa dadweynuhu ay isweydiinayaan sida xildhibaan aan isagiiba madax bannaanayn uu u matali karo dad iyo deegaan oo u jahayn karo dowladnimo Soomaaliyeed. Xildhibaanada qaarkood marka lala hadlo kuma qanacsana dhaqanka socda. Qaarkood waxay sheegi jireen inay ka bixi doonaan gacanta hogaamiyaasha maamul goboleedyada marka shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo la siiyo. Dhaqankani ku cusub siyaasadda Soomaaliya ayaa ku biiray dhaqamo kale oo casri ah. Xildhibaanadani la caburinayo oo fahmila waxa xaqa ay u leeyihiin lama oga in bari ay fahmi doonaan waxa qaranku uu xaq ugu leeyahay. Guddiga doorashada ee Fiid ee federaalka ah ayaa sheegay tirada xildhibaanada baarlamaanka ee 12-aad ee qaatay shahaadadooda. Warbixin ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in 193 xildhibaan ay qaateen shahaadada xildhibaannimo muddada ay socotay hawshani. Tirada guud ee xildhibaanada ayaa marka la isu geeyo labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxay dhaafeen koorumka xildhibaanada ay ku shiri karaan kuna dooran karaan
gudoomiyaal iyo madaxweyne dhex kale iyadoo ay jireen toddobaadkani hadalhayn badan oo ka taagan maamuuska aas-aaska ciidamada xoogga soomaaliya ee 12-ka bisha abriil taliska ciidamada xoogga soomaaliya ayaa ka soo saaray war ku saabsan hadalhaynta arrintani taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga soomaaliyeed cabaas aamin ayaa ka hadlay wararka maalmihii lasoo dhaafay ay qorayeen warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada kuwaas oo la xidhiidha xuska maalinta militariga ee 12-ka abriil jenaraal cabaas oo saxafiyiinta la hadlay ayaa beeniyey wararka uu ku sheegay been abuurka oo lagu faafiyey baraha bulshada wuxuu sheegay in xuskani aysan waxba ka duwaneyn kuwii hore loo qaban jiray sannadihii lasoo dhaafay isagoo digniin adag u diray dadka wararkaasi faafinaya 12-ka abriil ujeeddo aan dabaaldeg ka ahayn malihin ee ciidamada xoogga laga daayo dacaayadaha ayuu yidhi isagoo dhinaca kalena guud ahaan ciidamada ugu hambaliyeeyey xuska maalintaasi oo ku beegan talaadada ee toddobaadkani qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ayay horey uga digay xuska sannadkani iyagoo muujiyey shaki ku aadan in la sameeyo muddo kordhin ama afgembi ciidan tuhunka ugu weyn ayaa dhaliyey sababta keentay in sannadkani xuska la buunbuuniyo iyadoo aan la gaadhin xilli laga warqabay inaan la dhigin saddexdii sano ee lasoo dhaafay taliyaha oo ka hadlayay arrintani ayaa yidhi wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhex marayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato maan raxiim alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wa bacd maanta kliibkan yar wuxuu ku saabsan yahay tashwiish badan iyo warar aan jirin oo magaalada laysla dhex marayo in ummadda soomaaliyeed iyo cid walbo hadalkaasi wada inaan gaarsiino in ay fooda nagu soo hayso maalintii xoogga dalka soomaaliyeed la aasaasay oo ah 12-kii abriil kana soo wareegtay 62 sano in aanu isu diyaarinayno una dabaaldegi rabno wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhex marayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato waxaan caddaynaynaa oo ummadda soomaaliyeed u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed inuu u dabaaldegi rabyo maalintiisi oo ah 12-ka abriil ujeeddo kalena uusan wadan waxaan ahay dadkii dalka difaacayay waxaan ahay dadkii mataqaanay dhiiggooda u horeeyay dalka ujeeddo kaloo annaga aan wadan karna ma jirto in cadow la dagaalanno nooc kastaba ha noqdo mid gudee mid dibadba ayaa naloo aasaasay naloo dhisay fikradda ah ujeedday wataan waxaan sheegaynaa ama aan dadka la socodsiinaynaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wax ujeeddo kale inuusan wadan shacabka soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ayagoo had iyo jeerba garab u ahaa ciidanka in aanay marnaba qaadan waxyaabaha ay wadaan dadkaani oo sida xun u fikiray oo doonaya inay isku diraan shacabka iyo ciidanka isku dira raba waxaan codsanayaa aana u soo rajeedinayaa in la qaadan hadalka beenta ah kutrukuteenta ah oo aan waxba ka jirin oo la wado inaan la qaadan baan soo jeedinayaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin cid alla ciddii aan siino invitationka ama ka soo qaybgelidda aan u ogolaano waan soo dhoweynaynaa maalintaas qiimaha iyo qaayaha badan leh inay nagala soo qayb galaan haddee ummadda soomaaliyeed ayagaan u halgamaynaa u dagaalamaynaa dartoodii dalkeenaan u dagaalamaynaa in dowladda federaalka ah gaar ahaan xafiiska fidla soomaaliya ee madaxweyne farmaajo ayaa doonaya in la qabto 12-ka abriil xusmuggiisu aada u weyn yahay maadaama 2 sano ee lasoo dhaafay aan la qaban xuska ciidamada ee 12-ka abriil sababo la xidhiidha fayruska korona balse mucaaradka iyo xafiiska ra-iisul wasaare roble ayaa ku eedeeyey inuu dhici karo
أفكان بي واح اي كنت المامين يدو لقود بقايو حسك عيدا مدا وحسيحو قيسانيا